madaxweynaha dalka maraykanka john bayden ayaa waxaa uu ku dhawaaqi doonaa maantoo salaasea sharci cusub oo ilaalin doonaa kumannaan qof oo muhaajirin si sharci-darra a ku galay dalka maraykanka kuwaasou halkaasi joogay sannado badan balse guursaday muwaadiniin maraykan ah saraakiil sare oo ka tirsan dhinaca socdaalka ee dalka maraykanka ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta maraykanka in qorshahan uu wado madaxweyne bayden uu yahay mid uu soo saari doono aqalka cad kaas oo dhigaya in dadka muhaajiriinta ah ee muddada dheer joogay dalka maraykanka hase yeeshee guursaday dadka muwaadiniinta ah ee haysta dhalashada dalka maraykanka in ay ka badbaadi doonaan in la mastaafuriyo hase yeeshee loo dhammaystiri doono sidii ay sharci ku heli lahaayeen sida uu dhigayo sharciga dalka maraykanka xaasaska aan lahayn sharciga ee ay guursadaan muwaadiniinta maraykanka ayaa waxa ay ka badbaadi doonaan in aan la mastaafurin waxaana la siin doonaa ogolaansho shaqo iyo dariiq ay ku heli karaan dhalashada dalka maraykanka saraakiisha dhinaca socdaalka ee maraykanka waxa ay tibaaxeen in dad gaadhaya shan boqol oo kun oo qof oo xaasas ah oo aan haysan sharciga maraykanka balse markii dambe guursaday muwaadiniin maraykan ahi ay heli doonaan ama ay ka faa'idaysan doonaan barnaamijkan cusub ee la doonayo in lagu siiyo ogolaanshaha dhinaca shaqada iyo sharciga ee dalka maraykanka aqalka cad ayaa waxaauu isku dayayaa xili loo diyaar-garoobayo doorashada guud ee dalka maraykanka inuu waxyaabo badan ka qabto dadka soogalootiga ah ee sharci-darada halkaasi ku jooga iyadoo sidoo kale arrintani ay si gaar ah fursad ugu noqon doonto dadka sida sharci-darada ah ku soo galay ee yeah, dhinaca xadka ka soo tallaabay dalka maraykanka waxaana arrintani noqon doontaa mid ay ka faa'idaystaan dadka sifada aan sharciga ahayn ku galay dalka maraykanka ee iyagu xadka dalka maraykanka ee dhinaca mexico maray halka marka hore ka ahay dadkani inay fiisad sharci ah ku galaan dalka maraykanka marka ay guursadaan xaasaska dhalashadoodu tahay maraykanka hase yeeshee waxaa imika la sheegaya oo sharcigan cusub dhigaya in dadkaasi aan sharciga haysan ee guursaday muwaadiniinta maraykanka ahi ay heli doonaan nidaam ay ku dhammaystiraan sharciga dalka maraykanka helistiisa go'aankan ayaa waxaa u imanayaa iyadoo oo dhowaan madaxweyne baydhen uu isku dayayey inuu arrimaha dhinaca socdaalka iyo dadka soo galootiga ah uu siyaasad cusub ka soo saaro sannadkan labada kun iyo afar iyo labaatanka iyadoo oo ay jiraan arrimo badan oo ku gadaaman arrintan iyadoo oo dadka dhaliilo madaxweyne baydhen ay sheegayaan inuu oggolaansho siiyey ama u oggolaaday maraykanka inay soo galaan dad safe sharci darro ah dhinaca xadka kaga soo tallaabay iyagoo aan sharci haysan macmil kushuba siro nt oo hel anlimited internet muddo afar laatan saacadood a adigoo isticmaalaya xidhmada keynaan haddaba haddii aad haysato doolar garaac xidig e i5 afar gees haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig if afar gees kadib dooro ziro oo ah xidhmada casriga ay keenaan waxaa kale oo biribidkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig saddex for afar gees kadibna dooranaya nombar o kaynaan مع ميل و تكوكو لستاح المضى و شقي النساء مده افر لا تنسى عضوضا